السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيارتا شرفت له إيكو حيران جانالك بداية ميديا كسو دوادا مركلي إنك أو مانتا دول إستاقي دون أما كحال دون سيديد الرموض أما سيديد تلابو أو آدكا قولي سنكرتو عرقلات كستا يدباتا كستا أو كاسو فوسارتا نولا شادا قف كستو إنك ميدا أو بلا آدن إيه وحا هيساتو دباتا وقوني إيه تاسي oo dadka qaar ay u leeyihiin xal kuwa qaarna ay ka gaareen xal waara qof kasta oo inaga mid ah waxa uu la tacaalaya arqaad dowladiisa haysata oo ka hortaagan waxyaaba badani oo uu qabsan lahaa taasi oo ay dadku aaminsan yihiin in ay tahay wax aan xal laga gaari karin taasi oo ka lumisa awooddii fikir iyo ficil oo ay kaga takhallusi lahaayeen ama ay meesha kaga saari lahaayeen gabi ahaanba carqalada haysata iyaga oo gacmaha ka laabta daawadana meesha ay u kaxayso carqaladaasi waxa keliya ee isku qanciyaan ama ay tiigsadaan ayaa waxa uu noqon karaa calaacal joogta ah iyo cudurdaaro uu qofku ku xeero noloshiisa oo dhan. Inta badan dadyoga guusha ka gaaray nolosha ee ka tegay dhaxaltooye maguurtaan ah oo ay intifaacsanayaan malaayiin qof oo ku kala nool daafaha dunida kuwaasi oo aanu magacooda iyo waxtarkooduba aanu dhumin ilaa iyo marka ay dhinteen kadib iyaga oo ka waxtar badan kuwa badan oo helay waqti badan oo ay ku noolaadaan dunidan laakiin noqday rabshad wadayaal dadka ku xeeran dhibaa nafahooda cadaab iyo cudur joogta ah u hooseeda ogsoonow carqalad kasta in ay tahay sunnada noolosha waayo rusushii iyo ambiyadii naxariis iyo nabadgelya korkoodu ha ahaatee ilaahay subxaanahu watacaala soo diray waxa ay ahaayeen kuwa la kulma carqaladahaasi kuwaasi oo ka carqalada badnaa dadka ay la noolaayeen waqtigoodii. Dhibaatadu waxa ay inugu timaadaa in aynu wax ka baranno oo aynu ku dabaqno nolosheenna si aan uga gudubno caqabadahaas iyo kuwa lamid ah oo na soo food saari doona. Haddaba sideedda arrimood ee aada noloshaada guul weyn aada kaga gaari karta ayaa kow waxa ugu horreeyo u fiirsasho iyo falanqayn. In aada u fiirsato oo aada falanqayso carqalad kasta waxa ay ku sahli kartaa in aada si fiican uga bogato dhibka iyo xagga uu ka yimid. Marka aada eegto geesaha ama dhibka kusoo fusaaray aad si fiican u falanqayso, ha ku mashquulin waxa markaa eedi kugu dhacay, balse ku mashquul halka aad ka gaari lahayd arinta iyada ah, kana fiirso in badani. Ha ku degdegin in aad dhaqso go'aan degdeg ah aad qaadato, balse waqti sii kadibna go'aan kama dambays ah ka gaar noloshaada. Qodobka labaad waxa weeye mar walba diirada saar dhanka wanaaga. Wanaagu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dadka ay ku gaaraan guusha. Mar waliba isku day in aad dhanka wanaaga aad wax kasta aad wado oo wixii xumaan ah aad ka fogaato. Taasi waxa ay ku horseedi kartaa in noloshaada aad guul weyn aad ka gaarto. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu noqon doonaa markasta rajo yeelo oo ha quursan. Qofka bini'aadanka waxa loo baahan yahay in markasta ay sarreyso rajadiisa aad noqoto qof mataqaanay rajadiisa ay tahay mid aada u sarreysa. Rajadu waa xanuun baabi'iyaha dhibka iyo wareerka nafsiga ah. Markasta oo aad rajo leedahay waad ka murugo yartahay mararka kale. Quustu waa albaabka ugu horreeya ee laga galo guuldarrada iyo warwarka joogtada ah. Rajadu waxa ay ku dhaxalsiinaysaa in aad lahaato calool adeeg si kasta oo ay xaaladu u adag tahay oo aadan quusanin oo mar walba aad la aado dhanka wanaaga. Taasi ayaa waxa ay ku horseedi kartaa in aad gaarto himilada iyo rajooyinkii waaweynaa ee aad ka lahayd noloshani. Qodobka afraad ayaa waxa uu noqon doonaa baro xirfadda xallinta khilaafaadka. In aad barato xirfadahani waxa ay kaa caawinaysaa in aad waajihi karto carqalad kasta oo kusoo waajahda xalna u heli karto. Aqoon aad u lahaato xirfad noocan oo kale ah waxay kaa caawin doontaa qaybo kala duwan oo noloshaada ka mid ah. Qodobka shanaad ayaa waxa uu noqon doonaa
كورقب نفت هذا مركز تا أو أذكر أقاده أغان شها إيا كورقب كا نفت هذا وحا آد أدو دهي إن آد كوليستو عرقلات كستا أو كسوا جهدنا آد ميل إسكسارتو قضب كاله يا وحا أو نقريا برو حرفادا كردواني قفك بلا أدنك وحا لو باني هاي إن دور حرفادود أو نفتيسا أو كمارين كرو إن أو برتو وليغا هاكو إكانن هال حرفاد أو كريا هدي مانتا آد تقانو قابكا لو ترو دركا اسكو داي إن آد براتو قابكا لو هكاجي أما لو عين لترو تليفون هذا حرفادا هاسي كردواني وحا أي كو هرسيديان إن آد مركزتا آد نقطو قف كوليستا أو نورشا أدونكا ميل إسكا ساري مركزانا نقضو قف فرحسان أو دادكو إي جعليهين مهداما هدي كان يسوحر مو الباب كالي أو مركبا أو فرانكارو قدبكا تدواد أيا وحا أو نقندونا ديري قلينتا نفتادا نفتادا وإن مروالبا آد ديري قليسو إن آد ديري قليسا نفتادا مروالبو واشي آد مهم أو أحا نولشا دا إيو قوشا آد كو غالي كرتو نفتادا أو آد ديري قليسا وحا أي كو هرسيدي كرتا hannaan nololeed oo aad wax ku soo saari karto qodobka inoo dambeeya ayaa waxa uu noqon doonaa sameeyso helista shakhsi waaye aragnimo iyo aqoon badani waxa ay ku fududeyn kartaa in markasta aad ka gudubto arqalad kasta oo ku soo foosaarto maadaama qofkaas asaga ah uu aqoon dheeri u leeyahay xaaladaha aankan oo kale ah horeyna uu oga soo gudbay adiguna maanta hadii uu tala guud u ka siiyo aa si fudud uga gudbi karto isku day mar waliba in aad raadiso qof ka aqoon badan oo ka xirfad badan in aad la saaxiibto kadibna aad ku guuleysato noloshaada daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay qaabka aad ku guuleysan karto ama aad guul weyn aad ku gaari karto